wasiirka wasaaradda beeraha galmudug Axmed Nuur Xaaji Cusmaan, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cilmi Cabdi Ganey oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ayaa kormeeray qaybo ka mid ah beeraha maamulkaasi galmudug, gaar ahaan kuwa duleedka ka ah magaalada caasimadda oo ah galmudug ee dhuusamareeb. Mas-uuliyiintan ayaa indhaindhayn ku sameeyey sida ay tahay xaaladda beeraleyda galmudug, gaar ahaan kuwa duleedka ka ah magaalada caasimadda oo ah galmudug ee dhuusamareeb, waxaana inta ay ku guda jireen kormeerkooda ay soo mareen dhul beereed baaxaddiisu ballaaran tahay, kaasi oo ku yaalla duleedka magaalada dhuusamareeb. Beeraleyda halkaasi ku sugan ayaa uga warbixiyey wasiirka xaaladda beeraha ee deegaanada galmudug, gaar ahaan kuwa duleedka ka ah caasimadda galmudug ee dhuusamareeb, iyagoona sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmeen ayixii ku habsaday qaybo ka mid ah maamulkaasi. Aqoonta aan u leenahay dadkii wuxuu ka soo gudbay beerihii saddex biloodka wixii uu beero jiray, wuxuu rabaa hadda u gudbay geed mirood afar sano lix sano, sida liinta, cambaha, babayga, zaytuunka oo laba nooca, timirta ayaa dadkii hadda u soo jiisay wax soo saar mustaqbalka. Marka mar haddaysan waxay ku xafidaan haysan, biyihiina waxay ku soo saartaan haysan, aqoontii beeraha hore ay u lahaayeen cayayaanka iyo waxaas ay isaga difaaci lahaayeenna waa yar yahay. Waxaa sida nagu dhacay oo kale saddex xilli oo roobaadoo isku xigta saddex goor ayaxaa yimid, waa ku leefay beerihii, tanagan ku jafnay ayaxii duulayay, waa uu naga cararay oo xoogaa waaba dabaan ku shidnay, taayiraan ku gubnay, kaasuu waa tegey, waxbaana ka cayntay. Laakiin waxaan waxba ka cayman ilmihiisa oo loo yaqaano korokorada. Wasiirka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka galmudug Axmed Nuur Xaaji Cusmaan ayaa beeraleyda galmudug ku bogaadiyey inay sii wadaan tacbashada beeraha, waxaana ka wasaarad ahaan uu sheegay inay caawin doonaan, isagoona fariin u diray hay-adaha ka howlgala dowlad goboleedka galmudug. Waxaan leeyahay beeraleyda galmudug, dadaalkiina xoojiya, uma baahnin in cunto iyo dalag kale korna looga keena, ee waxaan u baahannahay keena inaan soo saarano waana nagu filan yahay. Insha allahu halku dhigeenna waxaa weeyaan galmudug oo isku filan, oo isaga filan khudaartii iyo dalagyadii kaleba. Waad ogtihiin Soomaaliya digirta ugu fiican ee Soomaaliya ka baxda waxay ka baxdaa galmudug, waxaana haysanaa dhul beereed dahab ah. Waxaan leenahay biyo aanan meel fog jirin oo si fudud lagu soo saari kara. Ka wasaarad ahaanna insha allah waa dadaal badan aan samayn doonaa, qaaldaan badanna waa samaynay. Cumar Guuxur, Baynta City.